xogaa roobana yarahaya halkan aanu imika joognaa waxa weeye xerada keliya ee geel lagu dhaqo ee Yurub oo dhan ku taala Smith's Camel Farm baa la yiraahdaa waa xeradii geele Smith halkan dad fara badan baa wadamada Yurub oo dhan ka yimaada oo soo daawasho taga maantadan ku dheeda waxa la noo sheegay dad fara badan ay imanayaan oo ay u soo daawasho tagayaan caanihii geela ayaa iyagana halkan lagu iibiyaa iyo waxyaabo fara badan oo kale loo sheegay laga sameeyo caanaha geela la faahantooda bal hadda gudahayna si yar raacayna واركيسانو geeli halkaas ku xareysan yahay caanihii geela ayaanu ka cabaynaa miyiga wadanka Holland xeradan dad fara badan baa u soo daawasho taga dalxiiskaasna waxa loo yaqaanaa safari halihii halkan ay ku xareysan yihiin iyo nirgihii yaryaraaba haddii miyigeennii aad maqli jirtay dhulku waa barwaaqo waa barqadhereg xoolo halkan waa fadhi ku dhereg oo badana ma baxaanba cuntada iyo biyahana halkan loogu keenaa maadaama imka yara qabow tahay laakiin waqtiyada qaar kood waa la sii daayaa mar dhowba ninka geelan leh iyo ragga ka shaqeeya ay nooga sheekayn doonaan bal hadda sida loo dhaqo caanaha inta ay ka maalaan maadaama xooluhu barqadhereg ay yihiin ama fadhi ku dhereg baa dhaahdee imika nus litirka caanaha geela waxa la naga siiyay €4 oo lacag ilaa $5 marka litirka wuxuu noqonayaa $10 waxaan u maleynayaa aad bay uga qaalisan kuwii Soomaalida ee lagu cabi jiray dhulkii dhadhankuna inkastoo yara garanaysan caana geeliin haddana waad garanaysaa inay ka duwan yihiin damalaha waa kuwani balka kaliya daaqayaan oo dhirtii faraha badnayd ee kala duwaneyd ee xoolaha Soomaalida ay cunayeen meeshan ma jirto caana geelan dhamaysto mar dhawayna isku soo noqonaynaa haddii baryahan dambe dhulka Soomaalida ay aad ugu soo bateen caanaha geela geela lagu dhaqo meelaha magaalooyinka aan ka fogeyn oo deedna caanahooda loo iib keeno magaalooyinka malaha intii ka dhinay dadka geelashaasi dhaqda sida Fardoola oo kale halkan ay maanta ka baran karayaan dadkan arkaysan imika waxay halkan u yimaadeen inay geela daawadaan waxa looga shaqeynayaa geela noloshiisa taariikhdiisa sidoo uu nool yahay caanihiisa waxyaabaha laga sameeyo iyo macluumaadka geela ku saabsan oo dhan qolada geelali waxa kale ay noo sheegeen dhawaan inay bilaabayaan meel la seexdo oo dadku marka habeenkii ay ku hoyan karayaan xeradan geela waxaa soo dada arkaysaan qof kasta waxa halkan ku soo galay €10 oo waa lacag ilaa $12 laba saacadood baana looga sheekaynayaa oo kaliya geelaya noloshiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay marka waxa lagu bilaabayaa marka hore nus saace ku saabsan macluumaadka geela iyo waxyaabaha ay jeclaan lahayn inay ka ogaadaan dabadeedna markaas xerada geela la dhexgalaya safari baa la yiraahdaa waa safarigii Holland jooga marka hadda waxay ka yiraahdaan baan la eegaynaa marka dambena sida dadka loo daawatiinayo geela ayaa idina nala daawad doonta imika la bilaabayaa casharadii geela ku saabsanaa deedna dabadal noo soo saaray malaha waxa kaliya xeradani ay ka shabahdo xeriyihii geela ee deegaamada Soomaalida waxa weeye urta saalada geela oo aad markaba garan karaysid laakiin wali wax kale ay iska shabahaan geela markuu daraaran yahay geela qaarba meel bay ku xareysan yihiin marka waa kan geela cawskii halkaas marka loogu daadinayaa halkaas buu gamtaas ku haynaya oo ka noolaanaya geeli baa lumay iyo soo celi iyo geela soo rogiyo waxaas ma jiraan
waa laynoo sheegi doonaa geelan halkay ka soo qaadeen laakiin sida arkaysaan uma eka geelii Soomaalida ama geelii Afrikada bari lagu dhaqanayay xerada kala soo eegaynaa casharkii geela ku saabsanaa baa lanoo bilaabayaa waa sooriyadii weeyaan oo markii tendadan lanagu soo xareeyay ayaa waxoogaa keega lanoo dhiibay dadku markaa su'aalay weydiinayaan cabdishakuur baa dabcan ii sharaxayay waxay leeyihiin way macnaynayaan cabdishakuur maxay leeyihiin كل هذا طبعا كيف شكلنا إذا كان بيني قصيد مكر كل بلاده إنه ولدي السعوداني راه وبتي جامعة بيرها إنه ولدي شعلان خبرني كل شيء بيرها وخير إنه اللي نهضة تذكر الله هذا كان traditional الله ضعف مركب مقدار وكسر فكرة إن جيل يعني مركب دراسة كسمة إن جيل الله ولا فكرة وضع كان صورة قطعة بيلو إنه إن ده جناح سلام سلام marka halka ka idea ninka dhalinyarada ah jaamacada ka baxay baa bilaabay uu ku guuleystay legal wadanka gelo sharciyan oo marka hore taalo soo raacsanay loo ahaan loo ma ogoleen water hier wie denkt er nog meer dat die kameel water is om op te zitten er zijn toch wel zeker 3 mensen die dat denken ik hoorde achter melk vet hoor ik ook wie denkt er allemaal dat er vet in de bult van de kameel zit هذا حكي شكلنا سوي له